bqosaasani kowdii markii ay burburtay xukuumaddii dhexee dalku waxaa meesha ka baxay dhammaan laamihii dowladda iyo hay-aadihii kala duwanaaya bixin jiray adeega dadweynaha balse wixii ka dambeeyey labadii kun waxaa socday dib udhis iyo soo kabasho dhanwalba leh hannaanka garsoorka dalka oo ka mid a saddexda tiira ugu miimsan nadaamka dowladnimada ayaa qaybka a hay-aadihii uu qaranjabku sida baan u saameeyey ha yeeshee sannadihii lasoo dhaafay waxa uu ku tilaabsanayo horumar yahanaqaad baaxad leh oo dhinacyada awoodda iyo hufnaanta a sidoo kale waxaa sare ukacday kalsoonida ay dadweynuhu ku qabaan adeegga ay bixiyaan laamaha garsoorku balse waxay weli weydiina ka taagan tahay inuu gaarsiisan yaha halkii loo baahnaaya in kale garyaqaan daahir maxamed cali oo ah xog hayaa ururka qareenada soomaaliyeed kana qayb galay dood uu agaasimay t vga goobjoog ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada ugu muhiimsan ee laga raba nidaamka garsoorka isagoo tilmaamay in halbeegga dhabta nadaamka cadaaladdu aanu ahayn sida ay dadku u maleeyaan garsoor markii laga hadlaayo waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay u fahamsan yihiin in maxkamaddu ay e labo qofood oo caadi ah ay u kala gar qaado taas shaqooyinka muhiimka oo garsoorka uu qabto ayay ka mid taha ha yeeshee shaqooyinka garsoorka uu qabto waxaa ka mid a laba qofood inuu u kala gar qaado dowladda iyo qof inuu ukala gar qaado waxaa kamid a dowladda dhexdeeda haddai isdagaalaan ama khilaaf dhex maro inuu u kala garqaado waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo haddii qof muwaadin ah oo qof kaleeto oo muwaadina oo wax ka tirsanayo inuu gacantiisa ku fushado waxaa ka dhalan karo fasaad waxaa ka dhalan karo dhibaatooyin أضو كحوق بدن أضو وحاي كيقا ذكرتو أيا وحال روا إنا النظام كإلى لسو أو آد إن قرت هذا أدل أدو محكمة ده هدي مركا إنه قد تقفكي إنه إن أصغو أو غوستو waxaa ka dhalanaayo fasaadaa ka ka dhalanaayo waxaa ka dhalanaayo bulshadii isku dhacyo badanaa ka dhalanaayo hannaanka garsoorka dunidu wuxuu shaqeeyaa saddex qaab oo ku xidhan hadba nidaamka dowladnimo ee dalkuu qaadanayo balse soomaaliya midna kuma dhaqanto waana mid ka mid a caqabadaha uu wajahaya nidaamka garsoorka ee dalku sida uu qabo maxamed sheekh cismaan oo ah xehilaalihii hore ee dowlad goboleedka jubbaland madaxweyne xasan shek markadibloo doortay qodobadii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qodobada ka hadlaayo hannaanka garsoorka garsoor federaal ahan marka adduunyada laga hadlaayo saddex nidaam ayaa loo sameeyaa nidaamka la yidhaahdo nidaamka isku dhafan oo isku dhafan maxaa loola jeeda haddii aan jilciyo waxaa waaye garsooreyaasha dowlad goboleedyada waxay qaadayaan dacwadahoo dhan ayagaa qaaday laakiin dacwooyinka waxaa laga soo qaadan karaa qaar racfaan ba laga soo qaadan karaa ilaa maxkamadda sare ee heer federaal bay soo gaari karaan

inay maxkamadaha federaalka keliya aadan ayaa idaamka isbarbarsodtimiaamka kal waadaad iaama ntaysystemlayiaado waa idaamka midaysaoal ila fdkgasoo ado garsoo midaa ia dolagoboleed iada fdoodii aga galaywaasoo badayinla ato maama isu daaoo dlagoboleeagarsoo ayyeestaan maxkamadda sare heer federaadn ay jirto maxkamada dasturi la dhiso da garyaqaan daahir maxamed cali iyo xeel ilaaliye maxamed sheek cismaan ayaa labaduba tilmaamay in loo baahan yay in garsoorku madax bannaan yahay si uu waajibaadkiisi u guto islamar ahaantaasna dhammaan dhinacyadu ay ugu wada kalsoonaadaan caqabadaha ugu waaweyne ee uu wajahaya garsoorka soomaaliya ayay ku sheegeen guddiga adeega garsoorka oo aan weli la dhisin la'aanta maxkamadda dastuurigaa iyo dhinacyada hubaysan oo aan qaarkood weli u qoor dhiibanayn maxkamadaha dalka garsoorka soomaaliya oo ka mid a waxaa ugu muhiimsan nadaamka dowladnimada ayaa hadda ku jira hanaan dib u kabashaa ayadoo ay madax banaanidiisa iyo hufnaantiisunaa sii xoogaysanayaan lhiibaan xirsii goobjoog muqdisho shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisaa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degma ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida <muchdisho> eerboorka aadan cadde